duubabka golaha wasiirada iyo barsarafta kale dhammaantiin waa idin salaamayaa. Haddii waana waa ka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee loo soo dhaweeyey. Waxaan kaloo ka mahad celinaynaa haddee geliinkii aan soo galnayna sida loo ogolaaday. Kolley guddi farsamaya waxbaa la samayn doonaa. Haddee dhibkan waxa waaye dhib Soomaaliya oo dhan ku dhacay waaye, oo annagoo dhan nagu dhacay, annagoo dhan aan ka tacsiinayno. Inta dhaawacantana Ilaahay caafimaada siiyo. Waxaan kaloo haddii aan ku dadaali doonaa marar kale inaysan soo noqonin. Beelweynta uu dhibkan ku dhacayna sida wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen iyo sida wanaagsan ay wixii aan soo galnay u ogolaadeenna waxa waaye, haddii annagana aan ka mid nahay dadka xamar degan oo dhan haduu imaamku imaam u yahay, wixii waa isla qaadanay. Waxa weeye si degdegana waa looga holgeli doonaa in hadda wixii la dhaqo, ummaddii la dhaqo, maxaa la dhahayey, ummaddiina la dhaqo, annagana si degdega guddiyadii wixii u samayno, arrintaasna waa ku tirtirsin doonaa.